kuxigno badda cas 24 tv wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Soomaaliland Saciid Suule Maxamed oo weelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Soomaaliland Cali Xuseen Nuur iyo sidoogaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee degmada Togwa Jaale maamulka degmada Togwa Jaale ayaa saaka subaxnimadii hore si wada jir ah u soo kormeeray xarunta calafka xoolaha oo loo dhisay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Soomaaliland waxaan ugu horeyn halkaas ka hadlay isla markaasina ka warbixiyay kormeerkan ay saaka ku yimaadeen xarunta calafka xoolaha iyo faa'iidada ay u yeelanayso xoolo dhaqatada Soomaaliland xaruntan loo dhisay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Soomaaliland wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Soomaaliland Saciid Suule Maxamed agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Soomaaliland Cali Xuseen Nuur marka xaruntan aan hore looga sameeyay dalka waxa kalifay in laga sameeyo wajale lagu tijaabiyo calafkii xoolo daaqayeen iyo xooliba qaabkii ay u noolaayeen xoolaheennu maaynu wax u dhaqan jirayna qaab ka duwan aynu bilowna wax loo dhaqo mar haddii aynu xadaarad galay xoolaheennu dee tiray lahayn tayo may lahayn cadkooda iyo caanahoodu midna tiro muujiyay tayo ma lahayn marka saylada caalamka lagu gorgortamayo hilibka miisaanka xoolaheenna u yar inkasta oo xoolo dee organica ay yihiin oo aanana ay ku fiicnaayeen dhadhanka iyo nafaqada laakiin marka miisaanka la eego adduunyada miisaan bay ku xisaabtamaysaa xoolaheennu waxa lagaga saari jiray saylada xoolaha miisaan yarida marka xoolaheenna cad iyo caanaba in la tayeeyo oo research la sameeyo oo qaabkeenu xoolaha u dhaqanayna ee rafaadka ahaa innaka nolosheenna iyo nolosha xooluhu isla rafaadka ahaayeen laga bedelo xoolihii la fariisiyo inaynu tijaabadaas oo aan hore looga sameyn dalka ku gallo aan filayaa in lagu guuleysanayo kaamkan imika raacaya dee beertii iyadana lagu beerayay daaq ma calafka lagu beerayay calafku iska caaf carabiya innaka daaq bay noodan jiray berigii hore xoolaheenna lagu beerayay tijaabadeedu waxa weeyaan inaanu ogaano in xoolaha beera samaysanna maha wasaarad baa beera beeraha hadda wuxuu saaran laakiin inaan ogaano xooluhu daaqa ama cunada tayayna dabeedna dadka sidaa lagu wacyigeliyo bariga galbeed dadka reer Soomaaliland ee xoolo dhaqatada ah sidahan wajaale markii aanu nimidnay heelahanu daraasaynay ayaa waxay ka mid ahayd inay meeshani ku habboon tahay in calaf xoolaha meelo lagu tijaabiyo laga sameeyo sidoo kale haddii calafkiiba lasoo qaaday in bal xoolahan fikirku wuxuu ku yimiday innagu waxaynu ahay dad xoolaha daba socda oo xooluhu inala guurguuraan oo kolba neefkaasi halkuu calafka heliya halkuu baadkaya daba socda laakiin intan dambe maadaama abaarihiina soo noqnoqdeen bal fikir waxay yimiday in xoolihii la fadhiisan karo waayahay markii xoolahay hal la fadhiisiyey waxay cunayan calafkay cunayaan siduu ekaanaya markii la fadhiisiyey dadka sidee looga dhaadhicinaya xooluhu inay kaga manfac badan yihiin xoolihii markii la fadhiisiyey calaf yaroo kooban la siiyo xoolihii habkii aan u dhaqanaynayna maxaan ku dhahdaa system ka duwan dhaqashadiisa aan ku tijaabino koowaad aan ka bilaabayno deegaanadeenna maxaan ku dhahay Soomaaliland waxa laga saddex arrimood neefka cadka ugu wanaagsan caanaha ugu badan iyo adkaysiga ugu badan ee abaaraha geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Togwa Jaale Xaashim Maxamuud Cabdi iyo sidoogaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Soomaaliland ee degmada Togwa Jaale Dr. Mawlid iyo Kaysa Xaaji Muuse iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay xaruntan calafka xooluhu u yeelanayso xoolo dhaqatada degmada Togwa Jaale iyo kuwa Soomaalilandba waxaana yidhaahdeen xoolaha ugu mahadnaqaynaa iyo wasiirkeeda waayo waxay ku hamiyeen in halkan laga dhiso meel calafka xoolaha lagu beero meel xoolaha lagu naaxiyo meel xoolaha lagu talaalo oo xuleenu inta badan waxa weeyaan caanana ma leh adkaysi badanna ma leh marka imikaas cilmiyeysan loo sameeyo ee loo baadho wax la sameynayaa oo halkaa ka soo dhex baxaya wax caanihiina leh adkaysi badanna leh meel xooluhu inta badan waxay ka soo gudbaan xadadka sidaa daraaddeed halkaas ayaa lagu daaweeyaa xoolaha wixii naga soo gala dhinaca Itoobiya iyo kuweynaba lagu eegaa wixii dalka baxaya waa lagu jeegareeyaa waa kuwa dhoofaya waa la talaalaa kuwii kale deegaankana waa la daweeyaa tana waxay qayb ka noqon doontaa un in wasaaraddu hawshii horey qaranka u haysay ayuunbay kusoo kordhay oo quruxdasan oon u dhisnay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga waxaanu mar labaad ku guuleysanay taangiga biyaha ee loo dhisayo wasaaradda xanaanada xoolaha خضر عبد عبد الله تلفيشك عالمي بضع 24 تي في دقم قناع سيادك وشالي